kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed funny media. Fadlan sabskraib inoo saar jaralka oo riix gambareelka ersi marka ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Daawadayaal, wixii ku saabsan musalsalaadka Turkida ama waxyaabaha markaasi atriishooyinka jilayaasha kala gedisan waxaad ka heli karaysaan jaralkeenna kale ee qadar funny media asaatee. Maanta inta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddii aad daawatay ama aad noqoto daawadaha warbixintani, waxaad si toos ah u subscribe garaysaa qadar funny media si aad uga hesho arrimaha ku saabsan musalsalaadka Turkiga oo halkaasi kaga hadli doono atoriyaasha taariikhdoodii iyo xilliyadii ay dhasheen, filimada ay jileen, iyo guud ahaanba. Hase ahaatee, warka naxdinta leh maanta aan idin wada waxay tahay in la joojiyo gebi ahaanba musalsalkii Herjay, kaasoo isagu Soomaalida ay si weyn ula socdeen. Sidaanu ka warqabno telefishinada Turkiga oo musalsalkani markaasi ka noqday mid superhit ah, ayaa waxaa ku dhacay niyad-jab aad u ballaaran musalsalkan maadaama la istaajiyey. Haddaba sababta ugu weyn ee musalsalka loo joojiyey maxay tahay? Qoraayadii sheekada musalsalka iyo daraktarkii isagu kala waday musalsalkan, weliba mashruucan Herjay aadka u ballaaran, ayaa waxa ay noqdeen kuwa ka tagay musalsalkani, taasi oo keentay walaac dhanka mustaqbalka in musalsalkan aan la sii wadi karaynin. Arrinta naxdinta leh ugu weyn ee daawadayaasha Turkida iyo kuwa Soomaalida ay la yaabeen waxay tahay ka tagista Ida Destan oo iyadu markaasi qoraa ka ahayda xalqadihii 12-aad ama 12-kii xalqadood ee ugu horreeyay ee musalsalka Herjay, kuwaas oo noqday super hida. Haddaba xalqadaha kale ee markaasi musalsalka waxaa sii waday oo ka sii shaqaynaysay Fry Zahin. Ugu dambeyn, iyadana mashruucani waa isaga hartay, waa la yaab kale oo markaasi cidina aysan ogaan karaynin sababaha keenay in markaa daraktarkii iyo qoraayadii filimkani ay isaga baxaan, qofna ma oga. Hase ahaatee, Kimse Plims kadib markii ay ka tagtay Varaya Eda iyo shaqadii markaasi Eda, daawadayaashu Eda fara badan ayay soo gudbiyeen. Sheekadii musalsalka ayaa xaggaasi ku sii istaagtay, keliya waxaa soo haray screen writer-ka, isagiina waxaa markaasi kadib ku dhacay niyad-jab, waa uu ka tagay oo dib dambe uguma soo noqon mashruucani. Aad waxaa looga cabsi qabaa dadkii dadkaasi bedeli lahaa in la waayo, waa sababta markaasi keentay in gabi ahaanba musalsalkani la joojiyo loona sameeyo xalqado kale ama markaasi xagaayo kale, maadaama ay istaageen qorayaashii, daraktarkii, screen writer-kii. Muxuu haddaba filimka ama musalsalka uu ku sii socon karaa? Lugo badan kuma taagna. Hase ahaatee, sidaanu ka soo xigelayno intii kale ee soo hartay, sida jilayaashii ayaa iyagu markaasi niyad-jab ballaaran ay ku timi, haatan waxaa la saadaalinayaa in markaasi tiimka oo idil ay isku soo noqdaan, iyadoo la fili doono in haweeneyda kale ee iyaduna musalsalaadka qorta ama markaasi samaysa musalsalaadka Eylem ay ku soo biirto. Weliba haliyeedan ayaa waxay ka soo qayb qaadatay musalsalaadka Kardaayi Karaa Baraa Ask iyo sidoo kale Zayla Karajuul dhammaan, iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Iyada qudheeda walaac ayaa ka haysta, maadaama ay sidoo kale laga raba in ay qorto sheekada O3 Media oo ka baxaysa telefishinada waddanka Turkiga, taasoo micnaheedu ay tahay Girl Behind the Glass. Musalsalkaasi ayay qoraysaa. Haddaba daawadayaashu waxay isweydiinayaan sidee Herjay ay haddana sheekadiisa ku qori kartaa, balse waxay ballan qaaday in markaasi sheeko aad u xiiso badan ay soo qori doonto si musalsalkani uu u socdo. Waxyaabaha ku soo kordha isla horseed funny media kalama soconaysaane, waxaad ka ogaan karaysaa arrimaha Turkida, musalsalaadkooda, iyo guud ahaanba warbixinadooda. Qadar funny media, please and please daawadayaasheedu, su'aalo badan ay idiga soo weydiiseen, jaralkaasi subscribe saar, rukumo gambareelkana furo, kadibna ka hel wararka sida markaasi horseed funny media ay kugu soo gudbiso musalsalaadka Hindida oo kale. Dadaal waxaan ugu jirnaa inaanu idinka farxinno daawade.